السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلام يا دمان أصحاب تيدا خاليقا ملك استوى الدنكة كجبتان ما أنت أصحاب تسدا وجيدا وحا إسلي سو استاقني دمان أصحاب تينا سيدو قلات دوتك نغم خلنا إنجوي بسكا يجران ما أنت أصحاب تهلكا وحا أسو استاقني إن أن معناها أن أتعسيينو ولالكينا أويس قدومي هنا سيدو قلات وحا دينتي آبيهيسا ما شاء الله تبارك الله هرتا وحان لينا هاي آبها إله ونحرستو سمر إيمان الله كسيو دمان والدين تينا أنا إنتان FM كسي هرمرين وحاربة أنا من بيبو إنجوي إنجوي تفضل مشكورا أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن السلام دمان أخير تميشي كجرتو إيكو أنكو جرنبا وحايدين لي هاي مخربني مواناكسن رؤان تيمانتا ميشن وحمسو استاكني وحكلم أها وتعسيدة ولال كينا قدومية هنا سفير كينا مدح دينا قدومية عويس دورو عويس أبشر عويس إنجويا aabihiis ayaa xalay ku geeriyooday dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho halkan waxaan rabnaa murugada iyo tiiraanyada ayna asiga la qaybsano run ahaantii hadii la dhaho naf walba oo bini'aadam ah way dhimanaysaa naf walba oo bini'aadam ah way dhimanaysaa geerida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waqti walba had xasuusatiin waxyaalaha oo macmacaanta oo joojiyo waxasna waa maxay waa geerida waaye kullu nafsin daa'iqatul mawti naf walba waa lama huraan inay dhadhamiso geerida maanta waxaa jirto waan ka horumaraa bari iga soo daawabax maanta waxaa jirto iga dambeey bari anaa ka horumaraayo nooc walba maanta yar weyn sakhiir dumar nin rag wax walba nooc walba gaal ee muslim jinni insi ilaa mooye walaa malaa'ig ilaa ilaah mooye aan dhimaneyne ma jirto run ahaantii dhimashadan waa xaq dunidan waxaan u joognaa oo keliya inaan shaqaysano kadib aakhira aan aadno aakhiradana waxaan u aadeynaa inaan dhimano si kale aan ku gaari karno ma jirto taasoo jirto dunida wax ay tarayso iyo wax ay munaasabad iyo wax ay faa'iido ay u tahay ma jirto haddii aysan faa'iido lahayn ama haddii ay faa'iido lahaan lahayd dadkii hore u dhintay waalidiinteena asxaabteena xaasaskeena caruurteena ma aysan ka tagi lahayn dadkaasi ka sokow waxaa jirto dad aad iyo aad u kheyr badan dad aad iyo aad u fadli badan oo dunidan ka tagay oo dunida kale aakhira aaday yaa ka mid ah rasuuladii ummadaha loo soo diray dhammaantooda way ka wada tageen aakhiray wada aadeen maxaa kale khayru khalqillaahi oo ahaa rasuulkeena maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dunidan ka tagay mal fiiri markaas asigoo u sharaf badnaay khayru khalqillaahi inta bini aadam uu ilaahay uumay oo asiga u kheyr badnaay u wanaagsanaay u sharaf badnaay u karaama badnaay ilaahay cizi iyo sharaf wax walba siiyey ayaa meeshan ka tagay meesha kale u aaday marka anaga xageen joognaa walaalayaalow kulligeen waa na wada dhimanaynaa laakiin dhimashadii ayaa kale ah mid waxay kugu soo gaaraysaa mid naxtin ah mid waxay kugu soo gaaraysaa faja ah mid waxay kugu soo gaaraysaa si fudud ah mid lama filaan ah mar walbana waxaa loo baahan yahay inaad ogolaato in qofkaasi kaa tagay inaad raalli ka noqotid oo samarkiisa inaad yeelatid maxaa yeele qofka bini aadamka ah labada mar oo xaalada oo culus ay soo wajahayso ama xaalada farxadda ay soo wajahayso ilaahay xaggiisa wuu ugu dhow yahay farxadna wuu ka helaa waa haddii sida looga talgalay uu u sameeya maxaa ka mid ah hadduu faraxsan yahay oo wax fara badan oo uu helo oo wax asiga ka farxiya uu dhaho alxamdulilah haddii geeri ay ku timaado ama musiiba nooc walba ama xumaan ama arrin walba oo khaldan oo noloshiisa kusoo kordha intuu nool yahay sida geeridan oo kale uu dhaho alxamdulilah asigana ajiruu helaa maxaa yeelay waa sabarday innamaa alcusri yusrina allah sabarkana in allaha maca asaabiriin dadka sabro ayuu la jiraa ilaahay marka geerida oo waalidkaaga oo ku timid haddii aad ku sabarto adigana ajar iyo xasanaad ayaad helaysaa laakiin waa sabarka goormee waaye markii alxamdulilah aad dhahday innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun ma aha sabarka inaad ooysid inaad derbi jajabisid inaad sarta soo dumisid inaad dhulka iska soo xoortid inaad dhahday aniga bis abahey waa dhintay wa ma aha waa inaad sabartaa alxamdulilah maanta ilaahay asigaa keenay haddana asigaa qaatay marka insha allah hadalkeenan waa sii dheereeya umaleyna run ahaantii waxaan ku leeyahay gudoomiye sabar iyo iimaan allah kaasiyo aabbahaaga macaan anaga oo dhan aabbaheena ayuu lamid tahay maadaama adiga aabbahaaga uu yahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo ajar iyo xasanaad allah ka siiyo dembigiisana hore iyo dembigiisa dambe inuu ilaahay uu dhaafo
خبرگانه الهه نل نور بدن او جنت الفردوس ای اوگو هرزه اینو اوگو کورابیو انشالله ادیگانه کل دمان فامیل کیس وحکیس ریریس انجویاشیس اصحابیس آبها و هنیهای سور ایما الله نگسیم مشان او به انشالله این الله و این راجعون ولکن آبز الهی سمر ایما الله نگوصی دمان تینا انت مسلم او گنتیس که بحنو حالینا الهی انشالله این الله و این راجعون خالونا سیبکم إلهي وحاوبرنا إن شاء الله بالله كريم إنه خبري سواسح على أوليق دم بيجي سوالك كن كل الله عفو إن شاء الله نقول بقول كاسحو شخصتهم بوهلايا مرك إلهي وحاوبرنا إن شاء الله جنة الفردوس إنه إلهي سبحانه وتعالى كوال مريو لما أنت مسلمة هون دامر سبحانه إن شاء الله إن الله وإني راجعون ورك مسيبنا إن شاء الله نهرت أصحابته سيدا مقصين إنجوي عمران وحيدان سيدا وكلا تهرت وان درامي كرنا aabo marka aab la dhawrto aad iyo aad ay u dhib badan tahay marka uu garabka ka baxayo sidoo kale tii walaalkeen aways duuro waxaan leenahay aabahaaga ilaahu naxriisto samari iimaan allah ka siiyo adigana allah ka dhigo qofkii bedelkiisa buuxin laa insha allah sidoo kale muqaalkan intan waxa uu duwan wax kale maan in aan u duceyno aabeena horta waan dareemi karnaa qof walaalkeen am qofno dhaw am qof anaa gudoomiyeen oo kale tii marka uu macnaha aabigiisa ku fogaana xanuunka uu dareemo anagana wala dareemina sidoo kale macnaha aabo marka uu booska ka baxay waxa waa aad iyo aad ay u culustahay dhamaan hadda anaga abiyalkina alxamdulillah waan wada heesanaa umar adiga naystaan ma nasa maasha Allah ay imran abi soo adinta allah waxa xristo waxa aab marka uu garabka ka baxay waa dareemay sidoo kale hooyna marka ay garabka ka bixiso waa dareemaysa laakin allah macnaa khabrigooda inta dhimatay allah macnaa waasi ila u dhigo sidoo kale anagan waalidinteena inta noonool allah noo caafiyo allah cimri dheer allah noo siiyo macnaa muqaalkan intin wallahi macnaa bar aan u istaagsan xitaa male sababta waa muqaalkii ugu horeey aan duwo qof walaalkayga ama qof oo macnaa ii dhawaa u tacsiyo maasha Allah tabaaraka Allah marka saabtu waxa muqaalku waxa malana inaa ku dheeraana inta muqaalka oo gabgabeen insha Allah waxa idinka codsana anagoo dhan inaan wado duceyno walaalkeena aabihiisa geeridiisa ku timid maxaa yeelay dhe maanta asiga naftirkiisa aways aabihiisa waxa uu qaban karo haba yaraatee ma jirto oon ka ahayn ducadaas waalidkaaga waa inaa duceysa waalidka barnimadeeda laba waay haduu nool yahayna waa inaa baari oo noqotaa wuxuu jecel yahay waa inaa sameysa haduu dhinta hadda baarinimadiisa maka hereyso waxa waajib ku saaran waa inaa duceysa khabrigeena ugu duceysa inuu dambigiisa Ilaahay caafiyo sadaqa inaa u bixisid marka dhammaan team enjoy oo wada jir ah oo nooc walba ayeen oo meesha ku wada jira idinkana waxaan idinka codsanayaa inaa u duceysiin Jannatul Firdaws inaa u koraabiyo ducadeena ayaa laga yaabaa mid ka mid ah inaa Ilaahay uu aqbalo insha Allah insha Allah marka asxaabtu xawaa hadda wax duco kaliya u baahanahay idinkana waxaan rajaynayaa inaa u duceysaan in aabeena khabrigiisa waa saalaha uu dhigo marka asxaabtu xawaa muqaalkan intan ku soo gooyna insha Allah marka muqaalka xiga intan kulmana xadigaytina saasiyo ma salaama bye bye